مدحناها كمريدة سومالي لان مدن موسيد بيح عبدي إيو قدومياش حسبية معارض كي سومالي لان أي قصر مدحتويدة سومالي لان كل شيء كل المهم مؤة غران كمريدة سومالي لان كاسو لقاقه الشيي عرقتيها سياسة ديد إيه لقوك لعرقتيد الدوناء وحا كلاقو كلان كان لايسكولا قاتي إنسي ميدا لو وضع حصو ما انتا قران مدى كمريدة سومالي لان إيسي دي دي تبان كمي سند قريدة دي كوبية صدناد waxa kale oo kulanka la isku afkartay in kulamo dambe la isku yimaado kaasoo lagaga arisanayo doorashooyinka Soomaaliland ku soo waajahan sanadkan aynu ku gudo jirno ee 2022ka wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee kulmiye ayaa tafaasiil ka bixiyay isfahamka kulanka laga gaaray waxa la isla afkartay in waxyaalaha afkarta ee la kala qabo xilliga ay dhamaato 18ka May in marka la isugu yimaado markaasi qoto dheerna marka looga wada hadlo inta ka horeeyana xaaladkaasi dhinac waliba awshiisa uu ka soo diyaar garoobo odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haday caawa iyaguna halkan yimaadeen xaaladka inta kalena waa la isaga imanay 18ka May سيدي دي تبان كميدوا مالين قران وينو وينين إنا وداشو حكا عدور دارتين إنا إيقو سعودا اللوغ وبالا دي اي تغانو مناسبة دعانا إيمان كارين هبين نمدا ميلهي اي تغيانا ويقوفا سحان تهي قدوميا حسبيق معارض كاهي وداني مدان حرس علي حاج حسن ايا شيغا إن قول لغا غاري كوران كان عاو كاقبسو مي قصرق مدح تويد سومالي لان كوران كاهو رعا وآهين lay suudiyo 18 May ama 18ka May sidii loogu dabaal degi lahaa iyo madaxweynaha oo gogosha dhigay in dabadeedna ay si maadan xisbiyadu oo la wada hadlo laga wada hadlo arrimihii markii hore lagu kala duwanaa kulan fiican baa dhacay si wanaagsan baa la isula gartay in 18ka May oo maalintii qaranka hadii la wada joogana inta wada joogta ay si wacan u qabato hadii la kala maqan yahayna in meelaha lagu kala maqan yahay lagu qabto marka waxaan leenahay dadka bulshada reer Soomaaliland dabaaldega nabad ku dabaaldega wanaag ku dabaaldega dabadeedna insha Allah taala wala wada hadli doona siyaasi Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadii Soomaaliland soo maray ayaa kulanka ka jeediyay hadalo ku tacaluqa kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynuhu waxa uu ku mahadsan yahay martiqaadka uu sameeyay xisaabta qaranka waxaan goobjoog ka nahay kulankan oo laba qodob oo muhiim ah lagaga hadlay qodobka koowaad 18ka May oo maalintii qaranka Soomaaliland sida loo xusayo iyo xisbi wal iyo xukuumaduba halka ay ku xusayaan dalkuna waa nabad 18ka May kadibna arrimihii adkaa xasaasiyadda keenay madaxweynuhu waxa uu la isla gartay in wada hadal loo dhan yahay lagu faaqido oo la lafaguro arrimahaas oo ay ugu soo horeeyaan kuwa doorashooyinku halkan caawa waxa la isugu yimid xoogaagii yaraa ee xurguftahay maalmahan laysu marinayay muxuu ahaayey warbaahinta laga maqlayay shacabka reer Soomaaliland waxaan caawa ugu bashaareynaa ummadda reer Soomaaliland iyo dadka jecel wanaagga Soomaaliland ba in caawa ay tahay habeen qiimo badan oo qasriga madaxtooyada laysugu yimo madaxweynuhu uu casuumay xisaabtii qaranka lagana heshiiyey wixii afgaran waa hore ahaa wixii dambana haddii alla yidhaahdo markay dhammaato 18ka May wixii ka dambeeya wixii duruufahay jiray laga wada hadlo si wanaagsan oo qarannimo ah oo ku dhisan nidaamka iyo shuruucda aynu leenahay